maanta oo kale 8 Febraayo sanadkii tagay waxa magaalada Muqdisho lagu doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo kuma uusan soo bixin cod ay dadweynuhu dhiibteen, balse waxa uu noqday hoggaamiye ay raalli ka wadiyeen soo bixitaankiisa shacabiga Soomaaliyeed, iyadoo guud ahaan dalka lagu qabtay bannaanbaxyo lagu soo dhaweynayo guusha uu gaaray. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta labada gole iyo martida sharafta leh ee halkan isugu timid aan hortooda ku caddeeyo inaan su soo sharaxayo hoggaanka sare ee dalka 4 sano ay soo socota, iyo halka aan doonayo inaan dalka iyo dadka u horseedo markaad codkiina isiisa. Waxaa caado u ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay ballanqaadyo u sameeyaan shacbiga marka ay doonayaan hanashada hoggaanka dalka. Haddaba warbixintan waxaan ku eegaynaa ballanqaadyadii ay dowladdu samaysay. Maxaa ka hirgalay sanadka dhammaaday? Maxaanse hirgelin? Xog ururintana ayaan ka soo dhex sameeyey bulshada ku dhaqan magaalada Tangarowe. Waxyaalo badan bay dowladdii federaalka inta ay jidhay sanadkii ay jidhay ku tallaabsatay. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah hawadii Soomaaliya ay soo celisay, mushaharkii shaqaalaha oo la bixiyey, socdaalkii madaxweynuhu uu ku yimid Puntland iyo Galmudug, waxyaalihii uu qabtay nabadaynta ah, dibujisiinta ah. Waxaa soo noqon doona sharcigii ummadda Soomaaliyeed ay ku kala dambeyn jirtay. Waxaa soo noqonaya rabitaankii dalka aanu lahayn. Waxaa soo noqday, waan ujeedaa, wax badan oo dan u ah ummadda Soomaaliyeed, caalamka Soomaaliya. Haddii madaxweynihii bulshada maankeedu rabay cod iyo lagu doortay madal, ilaah baa mahadalee hadday noo muuqataa midnimo Soomaaliyeed. Midnimo Soomaaliyeed ayaa noo muuqatay, waanuna aragnaa. maalin weyn weeye 8 February waa maalintii ummadda Soomaaliyeed meel walba ka degmo ilaa ka tuulo ilaa ka gobol ay isu soo baxeen, dabcan ay dabaaldegeen. Marka isaguna waa u abaalguday ninkiisaa loogu dabaaldegay, wax badan buu qabtay. Waa ninka keliya oo dhulkii Soomaalidu ka baqi jirtay baabuur iyo lugba ku maray, bal cid kale iska daayo caalam noo yimaadee. Soomaalida u dhalatay baa ka baqisatay inay baabuur ku maraan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha keliya ee dalka intiisa badan maray shacabka Soomaaliyeedna la wadaagay dareenkii iyo baahidii ay qabeen. In wasiiradii federaalku ay maamul goboleedyadii shirar joogto ah la yeeshaan waa waxyaalo maxaan ku dhahaa qariib nagu ah asa Soomaali ahaan, sidoo kalena maxaan ku dhahaa ay ka wada hadlaan waxa ay mustaqbalka u rabaan inay u gudbaan inay qabtaan. Maxamuud Soofeysan, SBC Garoowe.